وان وان تنبادي دي اي كوا دو ايتوبيا المقالة اللاسعان ودي اي او وكيلة تاي ميدوغ افريكا هالكي اي اي مريسا غرادة دي مقالة اللاسعان ودقار كمي دا اوقا تاي اركتيد بدلان اي اي واربحين تي نكوشري دونتا قدوميه هوري قولها وكيلة دا عبد الرساء خليف احميد اي اي ساقونا وحا او كولا لقاتي ودي اياشا مقالة اللاسعان ودي حارون تا قبل كصول وربحين تيننا ايه نكسو كوبينا دغدغاقي وقدن بيه ايه وان وان تنبت قليو ايه لغا وضو مقالة الله سعان ودميشا اي مرايسو دولة دا ايتوبيو وهقامين ايه رئيس الوساري ابي احمد ايه مدوين كي وقدن بيسي وحا اي كوة دي وان وان نبت قليو قبل قصول ايه دو اسو چي دي سي سومالي لان ايه دادك ديگا انكاسي سيدا اي اوضا حد للحايين سيدا او كلنا ميسك اي سقوي من الحايين ددال كان او اي ايتوبيا او وكيلة تيور القواليت كا ايقاد ايه سيدا او كاليه ميدوغا افريكا ايا وقت كان حادر كا اميل في عن مرايا وحنا اي كل مكالة دوان لقاذة تي مدحدة سومالي لان ايه سيدا او كاليه قرادة دي كسوغنا مقالة الله سعانود ايه دو اللقو هشيي ان حيصد دو خوص لور لقو سيدا او كالين عيدا مدى لكالفوغيو وفريسي مدو دي لقو عليو gurmadiy di meelaha kala duwan ka imanayay ku soo qulqulayay magaalada Laascaan oo dhan waxa amar lagu siiyay inay ku noqdaan meelahoodi maadaama oo waqtiga haadirka ay gaadhey xaaladda tan miiska wada hadalka oo halkaas lagu wada haajoonay ila wareediyo xogogaal ah oo warbaahinta xogogaal ay helayso ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in halkaas la geeyay xubno goob joogayaal ah kuwaas oo isha ku hayn doona cida qalalaasaha iyo xasilooni darada abuureysa ee marka hore bilaabaysa diyaaradaha qumaatiga oo kaca ee Mareykanka ayaa iyaguna halkaasii gaar ka haya si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka socda. Garaadada Laascaanood oo kulan kula qaatay madaxdaasi dhixdhixaadinta magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa markii uu kulankaasi soo dhamaaday waxa ay kulan kale la qaateen madaxweyne ku xigeenka oo ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Sool. hase yeeshee garaadada ayaa arrintaasi ku kala duwanaaday waxaana ganafka ku dhuftay garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo xubno uu hoggaaminayo oo diiday inuu kulan la qaato madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland isaga oo sheegay ujeedkii ay kacdoonka u sameynayeen dadka reer Laascaanood inaanay ahayn inay Puntland ku biiraan hase yeeshee qayb uu hoggaaminayo garaad jaamac garaad Cali ayaa kulankaasi qayb ka noqday waxaana looga wada hadlay sidii meelaha ay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xeelada iyo farsamada uga bixay looga taagi lahaa calanka maamul goboleedka Puntland arintaasi oo ila wareediyo xogogaal ay noo xaqiijiyeen in la isku raacay dhinaca kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa kulan kula qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdiraxaaq Khaliif Axmed oo halkaasii ku sugan imkana ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland waxaan ay ka wada hadlayeen sidii loo dardar gelin lahaa go'aamadii ay soo saareen garaadadu iyo sida oo kale waxay ugu yeereen SSC oo aan deegaamadaas mooyee meel kale laga hadal hayaa jirin sidii maamul gooni ah loogu sameyn lahaa oo dawladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed